walaalow anigu nin weyn baan ahay waxaan taagnaa hargeysa dabeed yar halkaa imika uu yahay baabuurada la dhigay ee jaamaca halkaa la dhigay baabuurada ayadoo sikadi ka tahay sikadi waa laga dumiyey sikadaasay la sinnay magaalada halkaas ku jirtay waxalaali wax bari kaxiyey ma jirin aqreere dhagax burburan lahayd tooshiibka la yidhaahdo oo maqsin yara ayaa halkaa ka xigay halkaana waxaa ka xigay aqalka mustaqbalka la yidhaahdo imika halkaa buu ahayn laga dhisayo dooxaa halkaa laga dhisay guryaha guutay oon kuwa hoose ku jirin ayaa halkaa sikad yari oo wadaad u haysto malcaamada ayaa halkaa dooxa ka xigay shiraqle shiraqle sikadiisii waa tan la dhisayaa ee imika fooqa laga dhisaya waxalaali wax ka hoosay ma jirin intaas dabeedoo ka yar bay ahayd dad yar baa deganaa dooxa laga cabi jiray midiina biyo ma jirin waxalaali waxaasaan u soo nolayn waxaan taagnayn xagga galbeed korka loo wareego jookiga wax ka xaggaa ka xiga iyo wax ka soo sokeeya wax xaggaa ka xiga wuxuu ahaa xafiisyo dowladdu leedahay ingiriiskiiba la dhisa waxaa loo dhisaya shacabka hindiya layn baa ku xigay hindiya laynkaa ciidan ma geli jirin dadka aan shaqaalo ahayni oon meesha tegayni ciidan kama geli jirin intaa daabeeda yar baanu taagnayn halkana dooxan aqladan wadadan halka ka wareegta imika aqladan ka wareegta basaskeedaa dheer fuqyadana dheer imika dhow aqlada ay dhaktarada ku jiraan waxalaali waxaa jiray sheekha qudbigiisa xaggaabu hargeysan dooxa xukumayay dooxana ciidamadkiijirno in doora ka dhexayso beeraa ka sokeeyay beero waxaanu taagnay horta taa maantana waxay taagantay halkaa wataale ka tagtay halkaana waxay ka tagtay abuurqadi intaa way isku joogsatay dadkaa yimi oo dadkaa qaar qasabaynaya ee qaltay wadanka ee aada aada u diidato farsamadooda aqursamaanna weynu ku jiraa waxa weeye in la arko aqursamaanka aynu ku jirro iyo dadku heerku marayo ayaa cajaayib ah waxaanu leenahay taa indhaha loo yeesho waxaa kaloo jira dadkii masaakiinta ahaa dhulkuga shaqayn jiray iyo dhulku joogi jiray dee imika meelu marayaba isma oga waxaasaan ku warranay miyiga dadkaa miyiga jooga dad wanaagsan buu ahaa dad taabi u ahaa ragga markay dumarku arkaan aqalada ku yaaci jiray leynana istaagi jiray dibadda aqal loogu gala mooyaane dibad inakama saaray ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto waxaasaanu ku warannay waxaanu leenahay saadee nabadgeliyo qurba waan tegay anigu nin weyn baan ahay dhowrsteeda maan marayaa qurba waan tegay sacuudi arabiya dhamaan soo maray waddanka waan maray haddaa la xugmaayo dabacadda dadka iyo dabacaddaynu aada bay kala duwan tahay waadhiga waa lagu dhaqdaa geela waa lagu dhaqdaa xoola waa lagu dhaqdaa dad baatroor haddaa la xugmaayo haddaan ku intifaacla weeyaana xoolaha lacag baa lagu siiyaa lacag lacag baa lagu siiyaa xoolaha neefkii dhashaba lacag baa loo qoraa waa caado haddaa la xugmaayo xoolaha waa la dhaqaa dowladdu way dhaqdaa xoolaha waxay ku dhaqaysaa xooluhu waa lafdhabar lafdhabar weeye haddii xoolaha la dhaqi waayena oo dowladdu dhaqi weydo neefkii dhashaba lacag bay ka bixisaa waa sacuudi arabiya dhulka lacagta leh inagu dowladdu kheyraynu nimalaa banihiina waynu dhargeynaa u sanaceyno waniga aqaladasa saarsaaray fooq aan hargeysaba isagoo fuuq jiray baan garanaya anugu fooqaa imika loobadaha in la jibriin ee basaska lagu horkareeyo iyo fooqii jirda ugu horreeyey jirdi xusen ninkii la odhan jiray aqalkaba fooqii ma jiri jirin maantana gebigeedu waa wada fooq waxaa aqalada saarsaarada wax ka wanaagsan dhaq la dhaqaa xoolo dhoolo la dhaqaa faa'iida la kordhiyaa waxyaaba la dhaqaa taasoo la sameeya baa ka wanaagsan alxamdulilah rabbialcaalamiin waxaa yeelaysaa dadkiina yaryaraa shaqaynaya intifaaca kordhsado annagu isuka soconaye waare dhigayaasho indhayaasho oo dhulkiina ah walaaltiya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh iyo sida xoolaha loo dhaqayo iyo sida dadka loo dhaqayo iyo sida dadka loo soo dhoweynayo reer walba lacag buu qaata kaasuse waa baatroorkaa la soo saaray adiga baatroorkii waxaa kaa jooga sacuudiga waa la shaqeeyey sacuudiga baatroorkan wadankana waa la shaqeeyey
كان سقيي نمن مريكا نوتي انت ما انت كم كان دقنبا طيارة دقيقة عدد صوره ايه من كتي لول كان اول سوري تري عرسة كوركا بيا ايا الوار كبا صوركا ابكا لغن دي دي تري انت دقل دو برتا داري هي كوحران لبيا طوان برود بالجري تري لبيا طوان كاب برود انو بجلينو بيا هي سو توري تري نيو حو نحن لو كدلولان تايرانو ويليين كوركي وريغان ادعان اي دو دو صوصاران abka waliga madid jir wax la gali jiray sibil baa la daba sid jiray sibilkaas ay gudka lagu shiri jiray lagu madid jiray kolkaas la qaadi jiray oo waa la qarinaya wixii la arkay waa la qarinaya kolka gaala ka taqaysan soo deeyay noo cilmi minihi cilmigi in la baado doon oo raganimo la sameeyaa loo baahan yahay deetana in dibu weli imka waa ayalba la helay abka laga dabooday kuwa la helay in baqbar roqro soo saaro dadkii iyo dalka loo faayeeyay weeyii in suuudiga de waxa aqoodiisu ka baxday asagoo faqiir ah lixda kiban tagay asagoo aan xashkatay anigu lixda kiban xashkatay waa lagu baqtay marka dambana in abartanu duudan tagay oo adeego cirka maray cirka oo deeba sabaan tagay suuudiga waxaan leeyahay waxa ay cirka ku mareeyna baasruur iyo macal soo saaray baa taas oo kale in la sameeyo oo dowladdu yeelato dagaaladan iyo waxaan la wadaana inama faa'an inama faa'ane war dadka dagaalada oo dagaalada joojiya intifaac idi ma laha ila aad runtii iyo dadkiin ba ku dhimanaya war waxa ka baxa waxa ka baxa assalaamu calaykum wa rahmatullahi